لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحان كسو قد بنينا عشر كي بغل إيا صدحات إيا تفسير كقرآن كريم كا عشر كي نوحو كب الله بنا يا آيات دشان يلباتناد إيا سورة الأنعام عشر كي نيهور دمات كي سوحان كغسو شاكي ني داد كإلهي بانيا إن مالن كقيام الله سوى كل مدونه لنا ويدي دونا آوي مشركين تيني أد إلهي شركة ديني إلهي لو ذا جينيسان هدنا أي كو جواب دونا أو إلهي كعبر جواب تودي فتنة ثم لم تكن فتنتهم فتنة وحا اللوغة عبري هذا الكود هو بان عد مرك هو هذا الآن وحبك ترين يكسي فتنة بيان وحا إلهي إلهي بان كو دارنا مشركين ما ناهين ayagoo isla ilaahay amu idin naxariistaa markay arkaan dadkii dunuubta galay ee aan gaala ahayn oo ilaahay u naxariistay ay waxa ilaahay dambiye kale caadi ah naga dhacay mushrikiin ma nahayn ilaahay wuxuu leeyahay nabi maxamed oo aag ama fiiri sida ay naftooda ugu beeniyeen oo waxa ayagu ay sheegeen ay hadda isku beeninayaan ilaahay wuxuuna leeyahay wixii ay ku been abuuranayeen ayaa kaluma iyo sanamyaalkii ayadan casharka aan ka bilaabanayno ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankaasi inay nebiga dhagaysanayeen laakiin ay u dhagaysanayeen kajan iyo edab darro markaas darteed ilaahay uu qalbigii indhihiba ka xiray ilaahay wuxuu leeyahay wa minhum waxaa ka mida gaaladii man yastamicu qof dhagaysanaya ilayka adiga ku dhagaysanaya nebi maxamedow qur-aankaagii iyo wixii aakhrinaysay iyo khayrka ugu yeeraysay dhagaysanayaan wa jacalnaa waxaana yeelnay macnaha meeshaas waxaa ka soo baxaya hadday nebiga dhagaystaan oo ayba hadalkiisii maqleen maxay u raaci waayeen inta fahmaan ilaahay wuxuu leeyay wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkeeda akinnatan daboollo ayaan saarnay an yafqahuuhu lialaa yafqahuuhu si aysan u fahmin qur-aankii وفي آذانهم دغهودا دخدودنا وحان غليناي وقرن عليس وين يروا هدي اي اركان كل ايه ايات كستا لا يؤمنوا مرومينيان بها اياتاس حتى اذا جاءوك مركي اي كو يمادان يجادلونك حال اي كل دوديان اي كو يمادان يقولون وحي يقول وحي الهن الذين كو كفروا غالوبي ان هذا كان ما اهانن إلا أساطير الأولين دادكي هرا شاك حرير تو دي معنا وحكا لما هنن وقران كي وحي لين شاك حرير يو وحي لالغا قسوين لا اسكا شاكنا يوي قسوين وشاك حرير آيات دا وحي كسو الدكتي نمان كي قالة داها أو أبي جهل يو أبي سفيان يو نظر يو أي كم ديهين أيا انتميل اسكو قيمت ay nadar ninkii la dhihi jiro naynaastiisuna abi qutayba ahayd ay waxay yiraahdeen niyahow ka waran waxa maxamed uu akhrinayo marka maxamed waxa uu akhrinayo wuxuu yiri isaguna qisooyinkii dadkii hore uu ka sheekay jiray wuxuu yiri waxa maxamed akhrinaya ahee waa sheeka xariirtii ummadihii hore iyo qisooyinka aanay idinkaga sheekay oo kale weeye markaasaa abu sufyaanta soo booday wuxuu yiri ani waxaan arkaa waxyaalaha uu sheegaya qayb inay xaq yihiin abuu jahla soo boodo wuxuu yiri ka joogu yiri hadalkaas ha dhihin hadalkaasi dhibaato kasta waa nooga daran yahay ha dhihin oo maxamed xaq sheega ha dhihin marka nimankaasi nebigay dhagaysanayeen calayhi salaatu wasalaam laakiin qalbi fiican kuma dhagaysan qalbi xumay la yimaadeen jeesjeesay la yimaadeen ilaahayna maadaaba ayba nebigii ku cayaarayaan oo ayagoo wixii fahmi kara aysan doonayn inay fahmaan qalbigoodiiu xiray dhagahoodiiu xiray waxba ma fahmaan waxna ma maqlaan xaqii ma fahmayaan xaqiina ma maqlayaan ayaddu saasay kusoo degtay wa minhum gaaladii waxaa ka mida man ruux yastamicu dhagaysanaya ilayka adiga ku dhagaysanaya xabiibka maxamedahow qur-aankii iyo dacwadaadii way dhagaysanayaan laakiin ma doonayaan inay fahmaan
mana ay rabaan inay ku hanuunaan ayaar iyo kibir iyo kajana u dhageysanayaan sidaa darteed dhibaatadana ku dhacdo wajacalna waxaan yeelnay cala quluubihim quluubtooda korkeeda waxaan yeelnay akinnatan daboolo ayaan yeelnay an yafqahuuhu lialla yafqahuuhu si aysan qur-aanka u fahmin wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran culays culaysan saarno waxa weeye qalbigii waa la daboolay haddii quluubtii la daboolay xaqa ma aqbalayaan dhagihiina culays haddii la saaray xaqii ma fahmayaan oo ma maqlayaan wax kale maqlayaan marka waxa weeye qofku haddii uu wax dhagaysto uuna u dhagaysto waxaas inay wax wanaagsan yihiin oo qalbi fiican uu ku dhagaysto ilaahay ba wuxuu ka fahamsiinayaa laakiin xataa diintii haddaad dhagaysatide aada ka jan iyo adoo u dhagaysanaya ku cayaariyo dadkii culammada hadalkoodii waxba kama faa'iidaysatay wa in yarow ilaahay wuxuu leeyahy haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta hadday arkaan laa yu'minuu ma rumaynayaan biha aayaddaas maba doonayaan inay rumeeyaan maxaa yeele waaba ku talagalsan yihiinba marka horeyba iyagoo fahmi karay quluubtoodii ka xirteen ilaahayna waa xiray xataa idaa jaa-uuka markii ay kuu yimaadaan xabiibka moxamed ahow yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan markay kuu yimaadaan iyagoo kula doodaya yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay in haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina kuwii hore sheeka xariirtoodii ma ahaanin wax kale maahan waa qisooyinkii iyo hadalladii ama sheekooyinkii dadkii hore laga qoray leeyihiin ee waxyaalahaas lagu qosqos laha qur-aankii ilaahay saas ugu hadlayaan ilaa ilaahay baa qalbigooda xiraya dhagahoodo inuu xaq yahayba uma fahmayaan wahum ayagu yanhawna way reebayaan dadkii reebayaan canhu qur-aanka dhagaysigiisay ka reebayaan ama canhu nabiga raacitaankiisay ka reebayaan wa yan-awna ayaguna waa fogaanayaan canhu nabigay ka fogaanayaan wa in yuhlikuuna mana halaagayaan ilaa anfusahum ayaga nafyaalkooda maahane wax kale ma halaagayaan wamaa yashcuruuna mana dareemayaan ilaahay wuxuu leeyahay dadkii ayagu xaqii ma doonayaan waxay u dhagaysanayaan waa kibir iyo kajan iyo ku jees-jees ilaahayna quluubtoodii iyo dhagahoodii u xiray markii dadku damcaan inay qur-aanka dhagaystaan ama nebi maxamed inay raacaanna way ka celinayaan waa u diidayaan way ka reebayaan iyaguna waa kasii fogaanayaan marka fogaashahaas ay nebiga kasii fogaanayaan iyo xaqa ay dadka ku u diidayaanba naftooday ku halaagayaan halaag ayaa ka dhalanayo in ilaahay u caroodo oo ilaahay uu ciqaabo ama cidda ciqaab degdegahoo dil iyo qafaal uu kusoo rido iyo kii aakhiro u dambeeyaba haa iyaguna ma oga naftooda inay halaagayaan oo qasaaradaas ka dhalanaysaahi xaqa ay dadka ka hor istaagayaan inay kusoo laabanayso ayagu ma oga wahum ayagu yanhawna dadkii reebayaan canhu qur-aanka dhagaysigiisay ka reebayaan ama canhu nabiga la raaciddiisay ka reebayaan wa yan-awna waana fogaanayaan canhu nabigay ka fogaanayaan waa ka dheeraanayaan oo xataa hadday rabaan qaalab ahaan ha u yimaadeene qalbi ahaanay ka fogaadeen wain yuhlikuuna mana halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda maahane wax kale ma halaagayaan maxaa yeele qasaarada ka dhalanaysa fogaashahaas iyo reebiddaas ay xaqii dadka u diideen ayaga kusoo laabanaysa wamaa yashcuruuna mana dareemayaanoo ma ay dareensana in arrintaas ayaga kusoo laabanayso in iyaga kusoo laabanayso ma ay dareensana haddii ay dareemi lahaayeen way ka joogi lahaayeen halkan ilaahay subxaanahu watacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu u sheegayaa qiyaamada waxa ku dhici doona gaalada ayaa tusaale laga siinaya walow taraa haddaa arki lahayd xabiibka moxamed ahow ama qof kastoo hadal in lala hadla ay suurtagalto haddaa arki lahayd idaa wuqifu gaalada markii lasoo dul taago cala naari naarta korkeeda markii lasoo dul taago haa oo faqaaluu ay yidhaahdaan yaa weylatana annaga hooggeenne hoggeen iyo shalleetadeenne nuraddu maa nala celiyo oo walaa nukadiba aanan beenin biaayaati rabbina rabbigeen aayadihiisa aanan beenin oo wanakuuna aanan noqono min almu'miniina kuwa mu'miniinta ah haddaa markaas arki lahayd la ra'ayta amran fadiica arrin xun ayaa arki lahayd waxaad la yaabtid ayaa arki lahayd maalinka qiyaamo markii gaaladii lasoo dul tubo naarta korkeeda oo lasoo dul dhoobo naartii oo ay arkaan ilaahay cadaabkiisa weynankiisa oo ay shallaayaan oo yidhaahdaan
alla hoognaya adduunyada maana loo celiyo oo aan noqono markaas kuwa aan beenin aayadaha ilaahay ee muumineena markaas hadda arki lahayd xaaladda ay ku sugan yihiin iyo shalleegtada ay ku sugan yihiin xabiibka maxamed ahow dadka hadda ku dhibaya xaaladda markaas ay ku sugan yihiin hadda arki lahayd waxaad la yaabtaad arki lahayd allahu akbar ilaahu mowqifkaas naga badbaadi walow taraa hadda arki lahayd qof kasta aayaddan waxa weeye kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin aayad kasta oo gaalada ka hadlaysa oo kusoo degtay waxay faraqeeda ku jiidaysaa hayraan culammadu muminiinta caasiyaalkoodii oo naartii hadda waa loosoo bandhigaya iyagaba haddaa ilaahay cafin walow taraa haddii aad arki lahayd xabiibka maxamed ahow id wuqifuu marka lasoo dul taagay gaaladii cala naari naarta dusheeda lasoo taago lasoo joojiyey halkaas oo naartii loo bandhigay oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa weylatanaa alla annaga hooggeennee nuraddu nala celiyeena adduunyada maa naloo celiyo alla tolaa'i maa adduunyada naloo celiyo oo walaa nukadiba aananan beenin markaas biaayaati rabbina rabbigeen aayadaheenna aan aayadihiisa aanan beenin oo wanakuuna aanan noqonno min almu'miniina muminiinta aan noqonno haddii adduunyada nala celi lahaa waxa weeye aayadaha ilaahay maana beenineen ee muminiin aan noqon lahayn saasay leeyihiin ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa hadda dadkaasi haddii la celiyo jaanis la siiyo ma adduunyada markii haddii loo soo celiyo ma rumay lahaayeen maya ilaahay hadduuba og yahay in ay dadkaas jaanis leeyihiin arxamu raaximiin weeye waa uu sii lahaa laakiin ilaahay wuxuu og yahay in adduunyada cududaarkoodii loo soo dhameeyey wax kasta loo soo sheegay wuxuu kaloo ilaahay og yahay in kibirkooda iyo qooqooda iyo xadgudubka ay gaareen uusan u ogolaanin xataa adduunyada haddii loo soo celiyo inay toobad keenaan ee hadalkani been yahayoo fadeexadoodii iyo beentii ay sheegayeen ayaa bannaanka timid xibnahoodiiya ku markhaati furay markaasay iska cataabayaan laakiin xataa haddii lasoo celi lahaa kufrigii meeshay ka bilaabi lahayn markaasaa ilaahay cadaabkaas ku waariyey ilaahay wuxuu leeyay bal iskaba dhaaf in oo ay rumeeyaane waxaa hadda ku kallifay calaacalkan baddaa waxaa u muuqday lahum ayaga waxaa usoo muuqdo usoo daahiray maa kii ayaa usoo muuqday kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna inay qarinayaan min qabl horay ay u qarinayaan wixii ay qarinayeen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin soo maysa lahayn ilaahay oo rabbigeen aan ku dhaaranay mushrikiin maana ahayn ay leeyihiin ee dad dembi kaloo yaryar galay ayaan ahayn saasay lahayn warkii ayaa kasoo daahirayo waxa ay qarinayeen kufriga ay qarinayeen ayaa bannaanka yim maxaa yeelay markay afka saas uga inkiri tagaan ayaa afka la daboolayaa markaas ayaa gacnahoodii iyo lugahoodii ayaa ku marqaati kacaya markaasuu ilaahay wuxuu leeyay isagoo noo caddaynaya alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun maantay ayaan daboolaynaa huu leeyay ilaahay maalinka aakhiro ayaan daboolaynaa afyaalkoodii markay damcaan inay inkiraan ayaa afafkii laga xiraya marka hore way inkirayaan kabacdi afkaa laga xiraya watukallimuna aydiihim markaasaa waxaa nala hadlaya gacnahoodii gacnahoodiiyaa leh waxaasiyo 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 waxaasaan samaynay kufrigaasaan ku jirnay leeyihiin watashhadu arjuluhum lugahoodiina waa ay ku marqaati kacayaan waxa ay samay jireen ay ku marqaati kacayaan yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun waxaa xustaha layidhi maalinka ay ku marqaati kici doonto carabadoodaa ku marqaati kacaya haa gacnahoodaa ku marqaati kacaya lugahoodaa ku marqaati kacaya marka waxa weeye markii ay marqaati kacas ku dhaco oo la aamusiyo ayay waxay xibnahoodii leeyihiin maxaa noogu marqaati furteen markaasaa xibnihii waxay leeyihiin andaqana allahu aladii andaqa kula shay waxaa naga hadlisiiyey allaha wax kasta ka hadlisiiyey ikhtiyaarkeenna ma ah marka ilaahay wuxuu leeyahay waxa ay qarinayaana bannaanka yimidoo markii hore dhaartii ay dhaaranayaan oo kufriga ay ku qarinayeen kufrigiiyaa bannaanka yimid ilaahay bannaanka soo dhigay markaasay cataw iyo calaacal bilaabeen bal iskaba dhaaf inay rumeeyaane baddaa waxaa bannaanka yimid oo usoo daahiray lahum ayaga usoo daahiro usoo muuqday maa kaanuu wixii ay ahaayeen yukhfuuna inay qarinayaan min qabl hore ay u qarinayeeno waatii aan kusoo marnay aayaddii hore inay dhaarteen oo yidhaahdeen mushrikiin ba maan ahayn ee ay inkireen ee ilaahay uu yidhi fiiri siday naftooda ugu beeniyeen ilaahay wuxuu leeyahay hadda hadda jaanis haddaanba sii lahayn ee adduunyada u celi lahayn ilaa raxmadiya ilaahay ka badato soo maahan
إن الدنيا حتى كما فائدة يستن ما هي سماه لها الدنيا إلهي وعلم الغيوب وأجي وحي الدنيا كل سماه لها يان مركزه سجانس دم بسينين مركزه إلهي وحوله ولو ردوا هدي اللي علها أو الدنيا اللي علها أول ده لا بل كفى إذا استمركان لعادوا وحي الله بلها يان لما أنه وحي اللي جرب عنه كاس حجيس وحي اللي جرب أي أو كفر جيء قال نمت كي ح قرآن كي كو عيارانية نبي كو جس جسانية أي الله بلهاين وإنهم يجون لك هذيبونا بين على يلو إلى إلهي هدي الدنيا حتى لو عليه ما أي صح ما يان نما صحت أقول ما هن وحى صح كره جهنم وحى هين أفعل أمال نما كاس ولو ردوا هدي اللي عليها والدنيا اللي عليها لعادوا وإن قلها ين لما كي أي الله بلها ين نهو لجرح يبي عنه كاس حجيس وإنهم يجون لك هذيبونا بين على يلو يو وركا إليهين نرد يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين هذا الكاس وحبك كما جيران وإله إليه أنيغا أبو ري قلوبتو دانا أغ حد كذب كحال كأي كجارين يهير كأي كجارين وحوي لغمي يابو إن أي كان نقضان كفر غاس الدون كماركا عقاها ديغانا تبتي يلا ماركا أبال كلماله إن عذابك اللوغا قوي ماهن واي هاي حد دبا مبا مركا وحا كوكا لفاي إن أي ببينيان قيامة دي إيو عذابك إيو وحدن إن أي ببينيان حا كوكا لفاي وإن أي سأمين سرين بصواب بحنبا وحا كبر كاس الدنيا دا كوكا لفاي وحا أمين سيهن إن أي إسكان نوالانا يان الدنيا دا أو أي هداي دنتانا مركا الدنيا دا إسكان راحيستان وحا ربان سميان معاسي دي إيو كفري وحا ربان سميان مركا دنتانا أي بابا أيان ولا فبر بران غون أيان أي أن لا يسوب بحنين أو أن أبال مرشرين أو أن حساب شرين أو أن عذاب شرين أو أن ميزان شرين أو أن استبقل شرين بأمين سيين تحساكو كنت وكان إلهي نورشيغ يوحول إلهي وقالوا وحي راهدين إن هي نلاشوب ماهانين إلا حياتنا أنك نلاشينا ماهان الدنيا دو ها الدنيا ده هذا نلاشان يرون نال نهاي نلال آن أهين بمبتر تبا محاية تمركة واحد دنبا أو ندبايا وما نحن أنقونا ما إهين بمبعوثينك ولا صابحنا يو مركة هذا الدنيا ده اسكباش علينا وحان رمان سبايننا حراني حلال كفري يا معاسي لكن مركة آن دمانوه وحوه دماش هذاس وحكا دنبا مجران عدنا نصابح ما يسو مركة عذاب بمبتر إليهن إلا غفكو إنه رومي مالك آخره يوحد أحد عيا ومهم إلهي من كان يؤمن بالله واليوم الآخر أحاديث إنت سكجرت قرآن إنت سكجر آخره إن رومي مهم وي مرك قفكو آخره رومي أيو الله كعبصده نمان كان مرك حقوق كان واحد سوح وي لما صوب حلي سبع من سنين وقالوا وحي رهدين إن هي نلاش بمأهان إلا حياتنا أنك نلاش أن مأهان الدنيا دو نلاشان هدى الدنيا دا آين جوغنو كالي يهابا نلال كجيرتا وما نحنو أنقونا ما إهين بمبعوثينا كوالا صابحين ايو وهدي آن ديماننو نلام صابحين ايو أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون ها ممركان ديماننو واللفا ايو نعيد ايو آن نقونو بابان ميان نلا صابحين ايو ما هبا كيابين إليه تاسا اوغيس مرك قفكو دوسا رميسنين صابحين تقطر تيدو ليه ما حك راعي دون انت الله صبحيو عذابك الله دول كانوا الله هرتي صلى كانوا اي الله ويدي دون الله ديه دون سوتن ما هنت هذا انك رئيس الهي وحوله ولو ترى هدا ارك له حبيبك محمد هو ها اذ وقفوا مرك الله سو تاغو غالدي على ربهم ربي قد كركيس معنا الله هرتي سو مرك الله سو تاغو مرك الله هرتي سو الله سو تاغو او الهي اسقو لا هدليو رسوشيس عرب كودو كولا هدلية ملايكتيس عرب كودو كولا هدلية إلا إلهي وعو شاقا قالادا إنو سمالين كقيام اللحدلين أو نحريس كفيرينين أو مارك تيؤوسن أو نحريسانين ملايكت عرب كودو كولا هدلية أما هانا هادل عن نحريس لهين إلهي كولا هدلية إلهي وعو لي ولو ترى هدا أركي لاد حبيبك محمد هو إذ وقفوا مركي اللي سوتاقا قالادي على ربهم ربي قد كوركي سمعناها اللي هرتي سمركي اللي سوتاقا إلا غفك استاهي إلهي هرتي سوء استاهي دونا ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله ليس بينه وبين الله ترجمان
قف كستا إلهي بالله اللي دون مالك قيامة أيضو أسجي إلهي واح ترجمان إيسو دحين حديثك صحيحة هو توأها مركاسا إلهي قال الله وحو لا يهي ربي وحو لا يهي أليس هذا كان ميوسا أحين بالحق حق ميوسا أحين وحان صبحين تان عذاب كان وحان ورن مانتا أجيدا إهرتي نيا اللهي سو حقي ما أهان آد إنكري جرتين وحي حقها الذين شاقة سو ماهين قالوا وحي إليهن جوابك لإلا ما هيانا بلاها وحقي إليهن وربنا ربي قانا كن نارانا وليبا نار أي كسي داريان ها سي أي إسكاق عدايان وركاس أو إسكاق لغان نمان صحان أي دارنا كو كويان إلا مالك أسمالين لإس إنكرام ماهان إلهي وحو لا يهي قال ألا وحو يري فذوقوا ددمية العذاب عذاب كي ددمية بما كي درتيس او ددمية كنتم أحايدين تكفرون إناد كو كفرين إيسان عذاب كان والذين شاقي والذين كوعدي رسول كانية إذن كقدقي قرآن كان اللي يقول سواد دجي سيان إن كقدقو ووحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ دقنين اللي يدين سي وهنا الديدين مركم ما دابا الديدين أو كو كفرسان أو أد عقليني كو فهم ويدين عقليني إيا مسكح ديني إيا إندهيني دقيني مركز أوح علي كاكشي أهداد أد دريمياشيني كو فهم ويدين شركين كو فهم مرك ما أنت دمي هايدن تابتو ها وكو فكري ويدين صومان ولا يدين عدي حجك استوت كنستين ولا يدين كاكا جوابي حتى ما أنت كركين كو دمي ها أوغدين ها تابتا لإله سبحانه وتعالى أولي جل جلاله ولو ترى هذا أركي لد حبيبك محمده إذ وقفوا مرك الله سوى تاقية قال دي على ربهم ربي قد هرتي سمرك الله سوى تاقية حالد أي كسو جيهين لرأيت أمرا فضيعة أما لرأيت أمرا عظيمة أرهم وين أي أركي لد حالد أي كسو جيهين مركز قال الله وحو ليهي أليس هذا كان ميوس أحين بالحق حقي حقي الذين شاقي أنا دمان إسان والذين صبحين أيو والذين ويدين أيو والذين عذاب أيو والذين حساب أيو لذين ميزام أيو وحا أقيسة الله يكو أبال مرين أيو وحا سوى حقي مان قالوا وحي ليهم بلاء ها نعم إله وربنا أنكو نارني ربي قانا بكو نارني وحقي الله وحو ليه مرك حقا سوى الذين شاقوا أوكه إنو حقي يهي نارنا لإنكا مباهنا الدنيا دي الله إذين شاقي عقل جيني مسكح دينا أتكو فاهم ويدين ما أنت وحال ربا إنو إذين تابتو كوركينا تابتو سرنا واركتان فذو قال الله وحو يري فذوقوا ددمية العذاب عذاب كي ددمية بما كي درتي سكو ددمية كنتم أهايدين تكفرون إناكو كفرين إسان واد إنكرتين واد بينيسين جيرتان كيسا إنكرتين أنك ميان نلا صبحنا يا مركان لما نكا بعد يا تيرهدين بل هرت كوركينا هتابتو إلهي وحو لي قد خسر وحا قصاري الذين كوي أيا قصاري كذبوا بيني باللقاء الله إلهي إلا كولان كيس بيني وحا قصاري دادك بيني إلهي إلا كولان كيس قفك مومن كاهي وحو رميسان يهي إنو إلهي إلا كل مدونه ها إلهي إنو إلا كل مدونه أيو رميسان يهي و إلهي وحساب الدونه و إلهي إلا بدا دارو دمدو لغ الدونه مركا مركا سو أشاق إيسان يا دارتي فيعنات ayagu laakin waa beeniyan Soomaan markaas ay adduunyadoodii macaasidoodii kufrigoodii dabaasheen hadaba qasaara ayaa ku dhacday naftooda ay khasaareen qad khasira alladina ku ayaa khasaaray kadhabu beeniye bilqaa illahi ila ila kulankiisa beeniye hatta idha jaa'athum mar allaala markay u timid as-sa'atu sa'ad qiyam oo mautki iyo waxyaalaha muqaddamaatul mautka markuu u yimid mautka hor u dhacyaalkiisi بغتة تنسيك كده مركي أقولت ميت إلا قيامة قفك وحيقب باللابطة لما شادة مركي قفك لما شادة باللوغة إذا بأوجوه أو كدس لوغو يمادو أي قالوا حيليه يا حسرتنا ألا هوغينا إياش الله يتضيني كالي كالي إليه على ما كينا آن درتيس أو شالله إنو فردنا آن كحد قدبني أو كقباد فلني أو كتعديني فيها الدنيا ده لحديد taasan ka shalaynayna wal hal ayay sidaas leeyihiin yar alle hum ayaguna yahmiluna ay dusha ku sidaan oo xambaarsan yihiin aw zaarahum dunubtoodi dunubti iyo culaysyalkii wixii ay geysteen
dunuubtaas ayagoo xambaarsan calaa duhuurihim dhabaryaalkooda iyadoo ku sida dhabar dunuubtoodiiya. Waxaa la yidhi suuradda ugu xun, muuqaalka ugu xun iyo urka ugu xun ayadoo ah u imaanaysa, markaasay dusha ku qaadayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy alaa saa waxaa alaa warhay baraaruge saa waxaa xumaaday maa yasiruun waxa ay dusha ku sidaan waxa ay xambaarsan yihiina xumaadu ilaahay leeyahay. Allahu akbar. Nimankaas adduunyadii ayaa wacd iyo waano lagu dhameeyey, waa sadiideen. Ilaahay wuxuu leeyahay qad khasira aladiina kuwa ayaa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa illaah ilaahay la kulankiisa beeniyey xataa idaa jaa'athum marka ay u timaado asaacatu saacaddii qiyaamo oo dhimashada horudhaceeda weliba ah ay ka bilaabanaysaa man maata qaamat qiyaamatuhu ayaa leeraa qofkii dhintay qiyaamadiisu waaba bilaabataba. Ila halkaas asay cadaabka uga bilaabanayaa, qabrigiyaa lagu sii cadaabayaa. Qabrigu waa beer beeraha jannada ka mida ama waa god godadka naarta ka mida. Qofkii qabriga lagu cadaabo wixii ka dambeeya ka daran, wixii qofkii qabriga lagu naxariistana wixii ka dambeeya ka fiican. Markii saacaddii ay u timaado baqtatan si kada ah ay qaalu leh yaa xasaratana alla hoogeen alla shallaytadeenniyo kaalay calaa maakiina aan ka shallayno ka hoogno ka qoomamayno faradna aan ku tacadinay oo ku gabood falnay oo ku xadgudubnay fiiha adduunyada dhexdeeda. Walxaal ayay sidaas leeyihin hum ayagu yaxmiluuna ay sidaan awsaarahum dunuubtoodii ay sidaan calaa duhuurihim dhabaryaalkooda ay ku sidaan ayagoo dunuubtoodii xambaarsan oo ku raran ayay markaas sidaas leeyihin dembigoodii inta qaabka ugu xun iyo urka ugu xun soo leh ayay dusha ku qaadanaya. Alaa warhoy baraarugay war iska isjira saa waxaa xumaada maa yasiruun waxa ay xambaarsan yihiin. Marka hadda qofka sow tilaaba tilaaba lagaga sheekeeyey waxaa dhici doone digtoorow haddaba adduunyadan ay ku kadsoomeen maxay tahay, wax fiican walba xagga ma ku soo qabsadeen? Maya ilaahay wuxuu leeyay wamaal xayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa dhoweed ilaa lacibun cayaar iyo walahwun mashquul maahana wax kale ma ah. waladaaru daartii alaakhiratu dambaysaya khayrun wanaagsan liladiina kuwii u wanaagsan yattaquuna alla ka cabsada shirkiga gaalnimadka iska ilaaliyey afalaa tacqiluuna war miyaadna wax garanayn. ilaahay wuxuu leeyay noloshan adduunyo oo ay ku kadsoomeen ee aakhiradii halmaansiisay ayada dhanba wax yar cayaar yar weey. marka waxaa laga wadaa mashquulka adduunyadan lagu mashquulaahi oo aakhiradii looga mashquulaa waa wax yaroo cayaara iyo lahwi iyo wax lagu dheeldheelo oo ayada lagu mashquulo wey, waqtir lagu qaata wey. haa laakiin aakhira iyo wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaan low kaanuu yaclam. allahu akbar. halkaasaa nolosha runta jirta. ilaahay wuxuu leeyahy daarta aakhira u wanaagsan dadka alla ka cabsada. marka adduunyadii laftigeeda waa labo, haddaad ku mashquushid oo aakhirada uga mashquushid waa waxaas cayaarta oo dhibka. laakiin adduunyadaadii haddaad u kaashatid aakhiradii ee dhankii fiicnaa u isticmaashid waa sida la rabo, waa masracatu alaakhira beertii aakhira weyn. wama alxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa dhoweed ilaa lacibun cayaar ma ahan. mashquulka adduunyada lagu mashquulaahi aakhira looga mashquulaa wax cayaar ah walahwun iyo wax lagu mashquulo weye oo dheeldheel ah. waladaaru daartii alaakhiratu dambaysa oo jannadiiya ayaa khayrun fiican liladiina kuwii u fiican yattaquuna shirkiga iyo gaalnimadka iyo macaasida iyo dunubta ka cabsada oo rabbigood ka cabsada. afalaa tacqiluuna war miyaadna wax garanayno, ogeyn adduunyada mashquulkeeduna inuu xun yahay, aakhira u diyaar garowgeeduna inuu fiican yahay. intaasan casharkeenna ku joojinayna wabillaahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.